marka hore waxaan mahadnaqayaa baaxadda saxaafadda ee halkan maanta aanu ku kulannay shirkan jiraa duubaysa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabiga reer Somaliland sidii quruxda badnayd ee ay uga qayb galeen dabaaldegyadii iyo isusoobaxyadii xisbi kastaaba ha lahaadee waddanka ka dhacay ee doorashada bishan 12-aad 13-keedii ka qabsoontay. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa shacabiga kulmiye ee cududoodii iyo codkoodii baa ku taageeray sidii uu mar labaad u hanan lahaa kursiga xisbiga kulmiye. Dhammaan shacabiga reer Somaliland waxay qayb wanaagsan ka qaateen siday u suurto gelin lahaayeen inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxay muujiyeen bisayl aad iyo aad u sarreeya iyaga oo ku soo gebagabeeyey inay safafka ku galaan iyaga oo nidaamka ilaalinaya, qofna qof aanu riixaynin, qof waliba qofka ku xiga uu ixtiraamayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ognahay maanta inay codayntii dhacday muddo laba cishaana laga joogo. Waxaynu ognahay xisbi waliba inuu maanta garanayo wixii uu cod helay inuu maanta xisbi waliba uu ogyahay. Waxaynu garanaynaa guusha ciday raacday. Waxaysa aynu sugaynaa inuu si xalaala oo kama dambaysa uu ugu dhawaaqo komisha doorashooyinka qaranku sida sharcigu dhigayo. Axsaabta waxaa la gudboon ama xeerka doorashada xeerka anshaxa doorashadu in ay sugaan go-aanka guddida doorashooyinka ee ku saabsan natiijada kama dambaysta. Xisbiga kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu ixtiraamo go-aanka laga sugayo guddida doorashooyinka qaranka. Waxaanu uga digaynaa xisbiyada mucaaradka ahi inay ixtiraamaan go-aankii dadweynaha shacabka reer Somaliland, inay ugu abaal naqaan sidii fiicnayd ay uwada qayb qaateen doorashada, inay ku ilaaliyaan oo ku ixtiraamaan sidii quruxda badnayd ay codkooda u bixiyeen iyaga oo go-aamiyey cidda ay guushu raacayso. Waxaanu leenahay wax kasta oo ka hor dhaca ay ka mid yihiin xaflado been abuurihi waxay foolxumo iyo qurux darro ku keenayaan go-aanka shacbiga. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu xisbiga kulmiye nahay inaanu sugno muddada, shacabkeegana waxaanu ku gubaabinaynaa iyo taageerayaashayada inay iyaguna ixtiraamaan oo ay sugaan inta komishanku uu ku dhawaaqayo natiijada kama dambaysta. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa in goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee kala qaybgalay doorashadu in ay aad iyo aad ay indhahooda u soo jiidatay doorashadaas caalamka oo dhan, iyaguna ay ka mara kaceen, Somaliland-na lagu bogaadiyey, lagu hambalyeeyey sida fiican ee quruxda badan ee aan meel laba Afrika ka dhicin aynu ugu galay doorashada aynu u galay. Waa ay xisaabta ula tageen inay cid walba hambalyo u geeyaan sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd aynu doorashada u qabsannay, iyagoo ka mara kacaya inay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaanu xisbiga kulmiye haddaanu nahay aanu u hoggaansamaynaa go-aanka doorashada ka soo baxay, guddida doorashada ka soo baxay aanu u hoggaansamaynaa. Dadweynaha iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaanu leenahay inagu duqaadkeenu muujinaynaa, waxaanu sugaynaa go-aanka ayaynu sugaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaasaan anigu kaga baxayaa. Hadda anigu waan ku darayaa guushu way soo baxaysaa. Go-aankii waxa uu ku xidhan yahay komishanka doorashooyinka. Waxaan uga digaynaa uun inay dad badan oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga wadani in xaflado khayaal oo been abuur ay dhigayaan. Waxaa ka mid a meelaha laga dhigay xarayto oo ahayd Arbaca bishuna ay 14 ahayd guriga guddoomiyaha xisbiga. Waxaa ka mid ahay maamuus hoteel. Waxaa ka mid ahay Hargeysa meelo ka mid iyo Burco. Intaasoo dhan waxa weeye waa wax dadweynaha lagu jahwareerinayo, lagu wiiqayo oo ay ka soo horjeedaan anshaxa iyo xeerarkii doorashooyinka. Farxaddu way dambaysaa ciddii hesha, waana la ogyahay cid waliba guusheeda iyo cid guuldareysay ciddii kaleba.
waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa taageerayaasha xisbiga kulmiye inay farxad ku fadhiyaan guryahooda oo aanay damashaadin oo aanay qalbiga walaahow aanay lagu ridin dabeetana iyadoo la ixtiraamayo lagu dhegan yahay aan la sugayo sidii la isku ogaa xisbiga kulmiye wuxuu si buuxo u taageerayaa u ixtiraamayaa saa u sheegay afhayeenku go-aanka xisbiga komishanka doorashooyinka heshiisyadii la galay xeerarkii la dhigtay ayaanu si degan oo ixtiraam iyo sharaf leh aanu ku joogaynaa maalinta ay komishanku doorashooyinka soo baxana waa la arki doonaa cidda faraxda iyo cidda naxda marka shacbiga iyagana iyo taageerayaasha annaga umahadnaqaynaa codkii lixaadka lahaa ee xisbiga siiyeen lixda gobolba waxa aanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin insha allana khasaare noqon maayo codkiinii laakiin sharaf iyo xurmo ayaynu ku samayna la qasan mayno cidda iyadu waxaan loo jeegi sheegaysaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh